madaxweynaha cusub ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Umar Maxamed Mustafa Cagjar ayaa magacaabay qaar ka mid ah taliyaasha laamaha amaanka iyo xukuumadda. Waxaanu magacaabistan ku sababeeyay baahida badan ee loo qabo adeegyada dhanka amniga iyo xafiisyada maamulka dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waana kan madaxweynaha oo arrimahaasi faahfaahinaya. Barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadayda iyo kabineega waan soo mardhin doonaa markaan sameyno la tashi ballaaran oo qaybaha bulshada kala duwan. Xilligan haddana waxaan rabnaa in maadaama kala guur oo kale uu yahay oo nidaamkii meesha ka jiray ka baxay nidaam cusubna uu meesha soo galay dhanka maamulka, inkastoo xisbigii talada hayay uu CDC yahay oo warbixinta guuda saan idiin sheegay in siin doono guddoomiyuhu, inaan maaragtay idinla socodsiiyo dhowr magacaabid oo muhiim ah oo ay tahay maanta in la sameeyo si kala dambeynta iyo ammaanka maaragtay deegaanka loo xasiliyo. Magacaabintaas waxaa loo sameeyey ma aha in qof lagu xumeeyo, ma aha in ujeedooyin khaldan laga leeyahay. Waxay ka mid tahay uun isbeddelka caadiga ee dabiiciga ee ka dhaca meel walba maamul kasta oo ka jira adduunka iyo dalkeennaba. Sidaa daraaddeed taas anagoo ka duuleynaa. Waxaa maanta aan xilkii laga qaaday oo aan go-aamiyey in maaragtay laga wareejiyo jeneraal Cabdiraxmaan laba goole oo ahaa komandarka ama taliyaha ciidanka liyu booliska. Waxaa kaloo isna aan sameynay iskuxandhayn ku saabsan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee liyu booliska iyo booliska caadiga aan sameynay, iyo dhowr xil oo kale oo muhiim ay tahay in la magacaabo si shaqooyinku u kala socdaan inta la bilaabayo tashigii ballaarnaa ee ku saabsanaa dhisidda kabinetka. Hadda waxaan idin akhri doonaa magacyadii dadkaas. Madmaasiintii taliyaha liyu booliska waxaa loo magacaabay Maxamed Cabdi Mowser, ku-xigeenka liyu booliska waxaa loo magacaabay Colonel Cabdi Xasan Muuse, maamulka liyu booliska waxaa loo magacaabay Colonel Bashiir Aw Xasan, logistikada liyu booliska waxaa loo magacaabay Colonel Tarmani Maxamed Nuur, sirdoonka liyu booliska waxaa loo magacaabay Colonel Mukhtaar Sheekh Xuseen Amiin. Intaasi waa dhanka liyu booliska isbedelada lagu sameeyey taliska sare ee booliska liyu booliska. Waxaa kaloo maanta magacaabay commissionerka booliska deegaanka oo noqon doona jeneraal Maxamed Xasan Cali. Waxaa kaloo isna la magacaabay taliyaha asluubta ee deegaanka Colonel Cabdikariim Sheekh Muuse. Waxaa isna aan ku noqonayaa commissionerka booliska markaan sheegay waxaan idhi jeneraal Maxamed Xasan Cali. Waxaa ku-xigeen u noqonaya oo isna la magacaabay Maxamed Cabdi Guray. Magacaabintaas waa tala xidhiidha dhinaca ammaanka booliska iyo hay-adaha ammaanka weeye. Xafiiska madaxtooyada waxaa loo magacaabay Khadar Jigre Aadan. Waxaa kaloo la magacaabay Tuuqa magaalada Jijiga si loo buuxiyo kaalinta bannaan hadda jirta Garaad Cumar Dool Xirsi. Intaas ayaan hadda ku koobaynaa magacaabidda degdega ee loo baahan yahay si kala dambeynta iyo nidaamku usii socdaan. Geesta kalena waxaasna halkaasi hadalla ka jeediyey guddoomiyaha golaha shacabka mudane Axmed Shide, kuna wargeliyey in la ilaaliyo ammaanka iyo kala dambeynta. Intii waxaan shacabka Soomaalida u soo jeedinayaa si deggan nabadgelyadeenna horumarkeenna inaan ilaashanno, maamulka cusubna ay la shaqeeyaan, deegaankeena deegaan xasiloon u noqdo, hay-adaha amniga deegaanka iyo hay-adaha amniga federaalka, wasaaradda difaaca iyo federaal booliska inay si buuxda ula shaqeeyaan. Ciidamadeena gaarka liyu booliska waxaa la farayaa. Ciidamada liyuga waa ciidamo Soomaaliyeed, xoog Soomaaliyeed weeye oo nabadgelyadana qayb badan ka qaatay. Waa wiilashanadii way sii jiri doonaan, qaab dhismeed sii jiri doona loo baahan yahay weeye. Deegaanku waa deegaan ballaaran, ammaanka gudaha iyo dowladaha dariska xadka ilaalinta oo dhan iyo ammaanka kala duwan oo dhan baa looga baahan yahay. Marka waa mid sii jiri doona lagu talay weeye. Waxaa dhammaan xubnaha liyu booliska la farayaa saacaddan laga bilaabo inay amarka ka qaataan kelita ah mas-uuliyiinta iyo ama hogaaminta cusub oo liyu booliska dowlad deegaaneedku loo magacaabay, ayna marnaba amarka qaadanin mas-uuliyiintii horey xilka laga qaaday.